maalmihii ugu dambeeyay waxaa muran ka taagnaa dhismaha suuq laga wado goobtii la odhan jiray guryaha booliiska ee bartamaha magaalada Burco, taasi oo hore looga raray dad dan yar ah dabayaaqadii sanadkii la soo dhaafay 2016. Haddaba tan iyo maalintaasi waxaa soo baxayay cabashooyin ka imanayay dadkii laga raray goobtaasi oo qaarkood aanay helin hoy loogu beddelay gurigoodii hore ilaa waqtigaasi. Saaka waxaan booqday goobta uu ka socdo dhismaha suuqaasi si aan u ogaano inuu waqtiga socdo dhismuhu. Kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in la joojiyey suuqaasi, waxaanan goobtaasi si kadisa ugula kulmay hooyo waayeela oo iyadu ka mid ahayd qoysaskii laga dumiyey guryahooda, iyadoo Aerial TV uga warantay xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin iyada iyo qoyskeedu, isla markaasina baaq dheer u dirtay madaxweynaha cusub ee Soomaaliland loo doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dadkii dhulkiisa laga qaaday oo meelay galaan waayey xamaatida ahaa qorin bir baa sitaa bir, waxaana la geeyey miyi, caruurtiina waa halkaasay joogaan oo ku daadsan yihiin, cidla yay ku daadsan yihiin. annagu waxaanu dadka waxaanu weydiisanaynaa madaxweynaha imika loo dhiibay, in maxay ahaydee xaq iyaga dee ciddiina marinaysa iyuun baanu doonaynaa. halkaa cadceedu imika aanu taagannahay uun baanu cadceed kalena taagannahay. miyi baa nala geeyey miyi, meel aanaanu garanahayn. dhulka yagii aanu dhisannay 50 sano aan aallay meesha layga dumiyey imika 50 sano yaan aallay. qof yar baan ahaa imikana waaniga birtaa wata, dee imika halkii nala dhigayo asagu madaxweynu asagaa ka soo jawaabaya. yaa loo xil saaraya ma madaxweynaha? yaa mise dad maalin kan maanta wax garanaya oo dadka maatida ah waxa waalan waxa yaryar waxa cagahala dadka 50 sannadood meeshoodii laga dumiyey sida la odhanayo? yaanu doonaynaa degdega degdega degdegna lagula soo hadlaa baanu doonaynaa. meel ma lidin geeyey? meelana lama geyna, miyi baa nala geeyey miyi, miyi baa nala geeyey iyo meel aanaanu garanahayn. mooyi ma inkaartu meelay ka dhici doonto ilaahay baa og, annagu inkaar un baanu la daba joognaa. kuwan kuwaa annaga sidaa noo galay heedhe inkaar baanu la daba joognaa. caruurta iyadii iyo annagoo curyaamiina iyo dadka waalan mid walba waanu leenahay meel uun ha nala geeyo magaa guriga yagii ha nala geeyo guriga yaga guriga yagaanu doonaynaa ha nala geeyo. magacayga waxaa la yidhahdaa Cismaan Carab Ciid. waxaan degay muddo dhan ilaa 13 kii waa deganaa, ilaa iyo maanta waan deganaa meeshan. hase ahaatee waxaan u sheegayaa marka ugu horreysa xukuumadda cusub in lagula sameeyey boob cadaan oo aan meel laba kasoo jeesan. boobkaas wuxuu ahaa halkan meelad ba iga ahayd gurigeyguna halkaas waa ku dhashay, yacnigii faamiligii 16 aqal markii ugu horreysay dhisana ka mid baan ahaa anigu. waxaan u sheegayaa xukuumadda cusub Muuse Biixi, musuqmaasuqa halkan ka jira haddii aan wax laga qabanin wallaahi tuu yidhi Cali Mareexan waa shicibkii lahaa baa dhisanaya, waa beenti been buu sheegay, dadka been buu sheegay. anigaa lambar wan oo ilaa 13 kii deganaa, meele layma geena waxaa laygu daadiyey cidla macal ciyaalkaygii macalmaatidii waa kuwa hareeraa yaalla. haddii aan xukuumaddu si degdeg wax uga qaban wallaahi waa maatadii halkan laga qaaday ama laga qaxiyey meel alaankana aan meel la geyn. taas waxay ahayd xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo. waxaan ku codsanaynaa madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi, dadkii doortay weeye dadkaa cidlada la tubay ee bacadkaa la dhigay, dee inuu wax ka qabto, meeshoodiina soo siiyo, xaqoodiina soo siiyo, ama dhulba daldeen la siiyo. maxaa yeelay meeshu waa fooqaa dheer ee lalahaa walba maalin dhaweyd waa la iibiyey, waxaa laga dhigaya mool, moolla lagama dhigine, waxaa laga dhigay dee ninka arko dad baa laga iibiyo looga dhigay bakhaaro. masaakiinta wax xaqooda ah inuu usoo dhiciyo ayaan Muuse Biixi Cabdi u dooranay. waxaan nahay dadkii fartooda ku soo saaray, dee dadka bal xaqooda madaxweyne u soo dhici oo waa maatada, waa islaanta aad aragtay 10 kasana meesha taala, biraha ku tukubaysa ariyo biraha loo saaray meel alaaliya meel ay micisato ma hayso. waxaan ku codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh iminka la doortay xilka loo dhaarin doono maalin dhow inuu dadka xuquuqdoodii usoo dhiciyo, gelintaa bacad loo daadiyo, maatadii lama odhan karo iska taga. Muuse Biixina dee oday koofiyad baclaana sooma saarin, waxaan shaashada halka hadlayna sooma saarine, taasoo miidhan baa farteeda ugu riday. oo maalintii waan ogaa waxaan ahaa muraaqib baan ahaa kulmiye ah, islaantaasoo midhan ba lahayd Muuse aan ugu ridayaa Muuse ka dhexeeyey calaamadii wadadkii lahaa.
مدى مدى وحوين وكول هكا دحي على مدي حقو دي أسرق يقو قعمها لقصيدو أيا والله يلا ينكد حنو على مدي مايركا مغالدة برعو مدكور كهل لأيي سوقا لغهر قرين أيا قريه اللين كبوليسك مغالدة برعو وحو ماشا كساري مسوريادي كساري دادكي قوبتا سيكو تيري isagoo sheegay in goobtaasi lahaanshaheeda ay gacanta ku hayn doonto dowladda hoose ee degmada Burco inay ka wada shaqeeyaan anagu roolkaan ku leenahay waxa weeye inuu ka meesho inaan baneyno waan baneynay halkii loo oran jiray laanka booliska waxaan kala ku leenahay inaan select gareyno oo soo xulno dadkii meesha ka ku intifaacay waxaan kala ku leenahay dowlad hoose ahaan markay dhismahaasi dhamaadaan in dhismahaasi yahay een asad ama hanti dawladda hoose leedahay waan dawladda dhexe iyo wasaaradda wadaagood aanu midna shaqo ku lahayn marka saddex rool baan ku leenahay maxamed mataan gabalax maxamed mooto aerial tv magaalada burco